dadka barnaamijka inaga la qayb galaya aan dhex dhigno Switzerland waxa lagu tilmaamaa in wadamada dadkoodu ay ugu dhaqanka adag yihiin markay timaado dhinaca macaamilka iyo sida loo noolaadayo inaguna waxaan iska warhaynaa haddii Soomaali nahay farsamada xaqi lagu noolaa maxaa idin ku darnaa markii Switzerland aad timaadeen su'aal ahaan waxa idin siinaya magaalada wadankan Switzerland ka joogno dadku xukumaa adiga waxaan dad madaxdooda isbeddelay sanad isbeddelay waxaan aniga igu wajibnaa oo aniga arkay waxay ka mid ahayd maalin aan shaqo ka soo baxay oo meel oo adiga macnaha beel iyo wax loo tumashto anoo socda ayaan waxaan arkay waxaan ninkii madaxweynaha u ahaa macnaha Switzerland waqtigaas tuu asaga hayay oo magaciisa la hayay heer Loyenberg la dhahay aniga nin oo keyaan oo la socono ayaan ki keyaanka ayaa arkay ninka markaa wuxuu yiri war soo bax soo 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 intoo ku wada aniga aniga wala markaas baa markaa ninkii ayaa igu horkeen soo jornaal inta kale oo cid waardiyay ka haysan oo madaxweynaha kalidiis ka lugaynaya oo cid oo asaga macnaha waardiyay ka hay oo magaar ka hay oo jirna kasa ninkan ma garanayso kasa inta uu fiiriyo ayaa loon beer ka wada marka muqraydo tan ah marka waxa way waxyaabaha ay ugu yaab badnay macnaha madaxweyne kaligiis oo lugaynaya oo macnaha oo dadka dhexdooda ku socda oo jornaal inta uu ugu jiro oo lugaynaya marka dee aad aragto sida ay u macaamilaan hogaamiyeyaasha afrika maya afrika ma aha hataa macnaha adduunka intiisa kale hataa waa macnaha adduunka intiisa kale macnaha maanta maraykanka waxa waaya dowlad weyn waay lakiin madaxweynahooda kaligooda ma socon kara soo keligiisa ma socon kara waa dowlad weyn oo adduunka laga yaqaan lagu tilmaamo ingiriiska ka imaatee maanta ingiriiska meesha ka imaatee maanta ninka oo macnaha baramaysa ma socon kara keligiisa marka ninkaas oo keligiisa socda marka waxyaaba oo aniga maskaxdeedii waxyaabaha kale oo soo jeeda waxaa ka mid ah markaa inta soo galay ayaa maalin anoo cunin aniga dhali baaskiil anoo ku wado ayaa marka lugta waxay yeeshay marka isbitaalaa la ii diray isbitaalkii markaan tagay hoo bay da-ayay marka mar meelsan ugu dhuumanayo mar meelsan ugu dhuumanayo adiga macnaha waqti hal saac ayaa dib u dhacay waa soo noqday maalintii labaad sidii oo kale haddana hoo bay da-ayay marka waa la soo wacay meesha anigu ku jiray la soo wacay maxaa ku dhacay ninka macnaha waqtiga loogu talagalay ma soo dirtiin miya marka ninkii meesha haystay ay wacay macnaha maxaa kugu dhacay warniga waxa waaya rooba socdiyo maru meelsan anigu u galay ayaa macnaha waqtiga ugu dhacay war meeshan wuxuu yiri isbisana roob iyo barf haya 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 dalad qaali roobkii laga ordi jiray maaha dalad qaali ee maxaa waqtiga ku tagay marka sida bashiir uu sheega waaye macnaha meeshan macnaha yani shaqo uma istaagaysa macnaha walaa roob hadaa walaa baraf hadaa macnaha yani basaskana waqtigooda tareenka waqtigiisa imaana shaqadana waqtigeedii lagu tagayaa macnaha yani waa waqti xisaabsan macnaha wax loo joojinayaa madaxa.